xisbiga talada dalka haya ee kulmiga ayaa munaasabad soo dhaweyna waxaa u qabtay mas-uuliyiinta sare oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee waddani islamarkaasina usoo dibirugtay xisbi xaakamkani kulmiye munaasabadani oo iyadu ka qabsantay taj balaase ee magaalada gabiiley ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan xisbiga kulmiye maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa hadalladoodii waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragka horta star tv magaalada gabi